kuso dawada dawada yar war degdeg ah rashida dalib oo ah gabadhii ugu horeysay ee muslimada ay ka mid noqotay aqalka kongreska mareykanka asalkeeduna uu ka soo jeedo falastiin oo horaan aqalka kongreska kaga soo biirtay deegaan doorashada gobolka michigan ayaa ka badbaaday mooshin la doonayay in lagu aamusiyo oo ay soo maleeyeen xisbiga jamhuuriga kadib markii ay asbuucyadii aynu soo dhaafnay hawada u marisay calaan eedayn iyo weliba hadalla aad u kulkulul gumaystaha israa'iil ee xasuuqa ba'an ka wada marinka qaza iyo weliba madaxweynaha dalka Mareykanka John Biden hadallada Rashida oo waran wadnaha taabtay ku noqday taageerayaasha ficilada gurracan ee gumaystaha Israa'iiliyiintu ay ka wadaan marinka Gaza ayaa sheegay in hadallada ka soo yeeray Rashida Dalib inay yihiin kuwa si cad u abuuraya naxayb ka dhana Israa'iiliyiinta hase yeeshee mooshinkan ay gadaal ka riixayeen xibna ka tirsan xisbiga jamhuuriga ayaa gabi ahaanba la laalay mana ahan markii ugu horreysay oo mooshin xayinkan oo kale ah la horkeeno aqalka Kongreska waxaana sidaan oo kale horaan la horkeenay mooshin ka dhanaa Ilhan Cumar oo ah gabar muslim Soomaali Mareykan ah kana tirsan aqalka Kongreska kaasoo aan waxba kaga duwanayn mooshinkan la laalay ee Rashida Axmed lana doonayay in lagu aamusiyo xilligaasi Ilhan Cumar oo lab dhuungasha ku noqotay Trump iyo xulufadiisii mooshinkaas oo isna la laalay si la mid ah mooshinkan haatan la laalay ee Rashida mar haddaynu intaan isla soo gaarnayna gabadhaani Rashida Dalib ee leebka looga dhigay Israa'iiliyiinta iyo taageerayaashooda waa in ay innagana laagtay iyo sheerta ku taageernaa Rashida Dalib qaybta komantigana aan ugu hambalyaynaa gabadhaani Rashida Dalib ee sida geesinimada leh u difaacaysa muslimiinta falastiin ee gumaystaha Israa'iiliyiintu ay sida xaq darada ah u xasuuqayaan waxaana barnaamijkan idiin soo jeedinaya anigu ah doctor Muriid Axmed Xasan Aboon Buqraawi oo idin la falowda hanaga hilmaamina inta aanu ku kulmi doono barnaamij caynkan oo kalena waxaan idin kala tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.